مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار. اللهم يا فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما ارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك ارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك. وإنا إله الراجعون كل نفس ذائقة الموت صدى لو شيقي سلطان محمود سعيد محمد وها شخص آدي آد هذي نفقه حشوب يا سريق يا احترام لهذا إلى أن يرى المديسي إلى أن تشقين إلى أن تسلطان كه ولا هو حكم لحضرت ابن آدم وقف كابن وحشوب بدن وحترم بدن شخص آدي القارئ وها أنتم ما حرق ميت كهانا نبض يوانا يجمعوا وحكر كم شقين وحرم الله ينوي حضرت aad looga nabad gala afkiisa iyadigiisa wax tar booyaane ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo isaga iyo wixii muslimiin tabeelaha uu naxariisto inaga ilaahay nooga daba naxariisto ilaahay dad iyo dunyaba ay noo barakeeyo ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhamaanteen khalkhal iyo khilaaf inaga hayo in dalka iyo dadkaba ilaahay barwaaqo inaga siiyo wixii nool ah caafimaad kuwa bukana alle inoo bogsiiyo wal faatix lillaahi wa inna ilayhi raji'uun كل نفس ذائقة الموت وعن هلك كتحسيدين يا ولكن سلطان محمود سعيد محمد وكم دها ما لحظة رغم كسومالي لان ميسان كوين له مقع وين كله جمهورية السومالي لان مرحوكم ما تدعون بينو قبهاني هاي مركا إلهي دنبي سهداف إلهي هون حريص ilaa badkiisii iyo horidiisii iyo qaranka Soomaaliland ba samiriyay meelaha ka sii marka ducadaas umaan kaga tegayaa waxaan si gaar ah usii tacsiyeynayaa qoyskiisii iyo caruurtiisii. bismillaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina nabiyina maxamed calayhi salaatu wasalaam innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daaqatul mowt. waxaanu joognaa maanta tacsiyadii sultaan محمود سعيد محمد وهارقي
taariikhda kulaha umada reer Soomaaliland waqti badanna ka soo shaqeynayay dalkan ana oran karo wuxuu ahaa qoonyahanadii ku caanka ahaa ama darajooyinka sare ka gaaray dawladii hore ee Soomaaliya markii dambe Soomaaliland lagu soo noqday ragii nabadda wax ka aasaasay dalkana wax ka ahaa ilaahay waxaan uga bareynaa ilaahay jannada firdowsa geeyo qaranka oo dhan ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo umada reer Soomaaliland meel kasta ay joogto caruurtii iyo caayiladii iyo qoysku ka dhintay ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo isagana ilaahay ugu deeqo jannadii firdowsa ilaahay saasaan uga bareynaa wax kaloo aanu qaban karaa ma jirto inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun suldaan maxamuud saciid maxamed oo ahaa odayaashii qarankan waqti dheer soo shaqeeyey ahaa qof aan samo iyo wanaag ku ogeyn ilaahay subxaana wa tacaala hau naxariisto ilaahay janna firdowsa lacala ha geeyo dembigiisa ha dhaafo dad wixii uu ka tegay ina ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha ugu bedelo ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu isagana u naxariisto ahalkii iyo qaraabadii iyo dadka reer Soomaaliland oo dhanna ilaahay sabri iimaan ka siiyo sabri iimaan insha allah raajicuun inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun kulli nafsi daaqat almowt suldaan maxamuud saciid maxamed oo ahaa madax dhaqameedkii gobolkan murud jeex ahaana nin aada iyo aada iyo aada ilaahay jannadii firdowsa u geeyo qof xabiiba oo wanaagsan oo nasteex badan ahaa waxaynu ilaahay uga baraynaa inuu ilaahay qabrigan oo fuudeeyo jannadii firdowsana geeyo waxaynu ka tacseedaynaa ummaddii weyneyd meeshii makaahil ee uu suldaanka u ahaana waynu ka tacseedaynaa ilaahayna waxaynu leenahay qaranka Soomaaliland uu ka baxayna ilaahay simiri iman dhammaantooda ka siiyo ubadkiisii caruurtiisii in joogtay maqana ilaahay simiri iman ka siiyo